mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa taageeray go'aankii uu madaxweyne ku-xigeenka kaga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Warkaas waxaa Burtinle inooga soo diray mar kale Mowlid Maxamed Kooshin. Xildhibaan Nuruddiin Cabdirashiid Cali oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Xarfo warbaahinta kula hadlayay ayaa taageeray hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Amey oo ku aadanaa shirka maamul goboleedyada oo kusoo dhamaaday magaalada Garoowe ee xarun u ah dowladda Puntland, wuxuuna sheegay inuusan ahayn shir sharci ah laguna majaqaabinayo qarnimada Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay: waxaan shirkaygan jiraad u qabtay in aan ku taageero codkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi waa dowladdii Soomaaliya matalaysay, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dowladdii aanu u baahnayn in ay ka shaqeyso dhammaan muxuu ahaa dhibaatooyinka ka jira dalka ee wax ka qabato ay aanu ka baxno dhibaatadan haysata. Waxaa hortaagan oo inay shaqeyso diidan waa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada weyn. Arintaasi marka arin shirki ka dhacay gobol Garoowe ma ahayn shir sharci ah, ma ahayn shir Soomaalinimo ah, waa shir lagu majaxaabinayo dowladnimada Soomaaliya. Isaga madaxweyne ku-xigeenka u ahaa inuu inta qaato keligii uu iska jiito wuxuu doono sameeyo shirar uu ka qabto, uusan la tashanayn madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii uu arko wax dhabta ah uusan ka qaadanaynin, taasaa ka hadlaysanaysa madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna waxaan ku taageersanaa madaxweyne ku-xigeenka. Adduunka xildhibaan maadaama tahay xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland waqtigoodu sii dhamaanayo, maadaama wax badan ay soo jitamaysay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, baarlamaanka Puntland inukoo ah maamulka Puntland madaxweynaha ma kala hadashayn khilaafka oo ma tiraadeen khilaafkan waxa weeye ku saabsan yahay inuu ka baarmaanaan. Horta dhibaatada jirta waxay tahay madaxweynuhu wuxuu soo haystaaba inuu asagu uu property uu leeyahay Puntland ah. Waa lagala hadlay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi khilaafkan shirar baa qabtay, xildhibaana u raacay meesha la yiraahdo shirarkii lagu qabanayay Muqdisho, xildhibaanaa raacay. Waxyaabaha ay u raaciyeen waxay ahayd inay bulula soo ogaadaan waxa uu ka cabanayo ama uu meesha ka jira dowladda federaalka. Markii laga soo toogay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaa loo aragtaa xildhibaan ahaan in lagu xalin karo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka? Waxaan u arkaa in xal ay taas, waxaan u arkaa inay isu yimaadaan la tago gogosha ay fidisay dowladda federaalka. Waa laba jeer, waa markii labaad oo ay gogosha ugu yeerayso oo aan la tagayna wey. Inay gogosha tagaan maxaa loo dhudhuubanaya? Soomaalidu waxay kuma amaadaa qabri in nin loo wada lama kala qariyo, laysma hurayo. Ma waxay rabaan in dad shisheeye u yimaadaan ay u kala dab qaadaan? Dowladda federaalka waxaa ku maqan oo iyada ku maqan haddaan lala fariisano gogol lala fariisanin oon lala xisaabtamin oon gogosha ay fidisay aan la tegin, ma waxaa lagu helayaa in Garoowe lagu shiro oo Kismaayo lagu shiro? Taasaa lagu helaya, uma aragno in lagu heli karo. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.